maamulka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabeel ayaa kulan la qaatay heeyada madaxa banaan ee ka howlgala gobolka Gabeel iyo guud ahaanba Soomaaliland. Kulankan oo qaatay muddo saacado ah isla markaana warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa markii uu kulankaasi idlaaday waxa warbaahinta la hadlay kala warbixiyay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi bare saafka gobolka Gabeel Maxamed Axmed Cismaan Indhabala iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sen. Waxaan isugu yeedhay dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waa soo ajiibeen maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabeelena waa ka soo qabgaleen iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha aasaasiga. Runtii qodobada aan kaga hadlaynay qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu iska wareysano iyo in duufaanadii dhacday saamaynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba iyo istaasarkan abaarta ee soo noqonaysana sidii loo wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan ayna soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga kufur gareyn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga kufur gareeyeen. Inta hadheena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarreysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilowgu nu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gabagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu kufur gareyno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu. Waxaa noo furmay kulan hawleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa ka soo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi waana ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kulli waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada iyo in loo gurmada ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka oo bare saabka uga horeeyo. Isku soo wada duub oo kulankan ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo caawin lahaa dadkii ay ku dhufatay duufaantii Sagarwan. Waa Bada Telefishinka Badda Cas, Gabeel.